run ahaanti waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga goosheysa dunida daafaheeda khaasatan kusoo hiranaysa dekadeenna marka ay ama dabaylo dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba inay kusoo hirtaan dekadda si ay ugu soo xidhaan oo uu hago oo uu tilmaamo sidaa laga sheekeeyey waxa uu taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood inaynu maanta dib u daah furno oo teknolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifaayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladduba ku howlanayd waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekadaheenna qayb weyn ka ah khaasatan degadda magaalada xamar waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwadeenada wasaaradda iyo ciidamada baddaba dowladnimada dibudhiskeedu waa taa maalinba wax uun aynu ugu soo kordhayaan taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno dowladnimadii dib u kabayno waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kaba ay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daah furayno haddaynu halkaa kaga sii wadno horumar waa gaari karnaa dalkeenina dib waa u yeeleeli karnaa waan kugu hambalyeynaya wasiir wasiirka kalluumeysiga iyo wasiirka degadaha dhammaantiinba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto waa mahadsantihiin hambalyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu